السلام عليكم. واحد كسر دوا تان مقال كلو آد وحيسة بدن كنا سابسن مت كمدة هذا الذي عنك أها إي جي دي سي إن جبر دان ملالا يوسف ساي لغو مقعابو تاسو كسو جيدا ودك باكستان حتى بس إذا فلارتان عسان كأها كاغم مقاطو مقال كان وحا أسعونا يي تدبا إيا 8 دقيقو إيا أفرتان إيا 6 سكن ومقال آد ودير أو داوشي دي سي آد لغو عاجي سيو حتىبا وقتي يا جهد يا دادال دير كدب وحان كوغو سوكوبي أفر دقيقو أيان كاغي سوجري أو نحر له أو حدالك بيا دعيسة أنكو سوكوبي حتىبا وقتي أد يا أد أتربدن أيان قلي حقيقة ومقالكي يوغدب كبدنا أن دياريو محايا لي تدبا يا 8 دقيق خوف حدليا أياد وحالغا دونيا إناد كسو جرجرتو ميلاها أغو مهمسن نحر كمقالكا حدبا وأوجد أنت صوختي أي لسوق لي مقال كان حدبا حقي سئنا تسيسان أي إنه بلنا كسر دوا ذا عشر كنا مانتا قيبت كوبات وإنجليش يدا هذا ليس قيبت الدمبنا أنا جا أي شرح دونه هذا الجديد تيدا سو دوا ذا صاحب يا بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of God, the most beneficent, the most merciful. Today, it is an honor for me to be speaking again after a long time. Being here with such honorable people is a great moment in my life. I don't know where to begin my speech. I don't know what people would be expecting me to say. Dear brothers and sisters, do remember one thing. Malala Day is not my day. Today is the day of every woman, every boy, and every girl who have raised their voice for their rights. I do not even hate the Talib who shot me. Even if there is a gun in my hand and he stands in front of me, I would not shoot him. This is the compassion that I have learned from Muhammad, the Prophet of Mercy. And this is the forgiveness that I have learned from my father and from my mother. And dear sisters and brothers, we realize the importance of light when we see darkness. We realize the importance of our voice when we are silenced. We realized the importance of pens and books when we saw the guns. The wise saying, the pen is mightier than sword, was true. Dear brothers and sisters, we want schools and education for every child's bright future. We believe in the power and the strength of our words. Our words can change the whole world because we are all together. And if we want to achieve our goal, then let us empower ourselves with the weapon of knowledge. Dear brothers and sisters, we must not forget that millions of people are suffering from poverty, injustice, and ignorance. We must not forget that millions of children are out of their schools. We must not forget that our sisters and brothers are waiting for a bright, peaceful future. So let us wage a global struggle against
illiteracy, poverty. Let us pick up our books and our pens. They are our most powerful weapons. One child, one teacher, one book, and one pen can change the world. Education is the only solution. Thank you. واتهاي هاتنا وحن قد قلنا شرح هذا عشرك ملالا يوسف سبيتش في سومالي وحيكون بلا بيسا بسم الله الرحمن الرحيم مرك بسنك وحيكون بدلسا انجليشان in the name of God و in the name of Allah يكون في عنتها مقع الله the most beneficent the most merciful الله نحرست قد هاند نحرست او نحرست قال يا مسلم iyo mid ka naxariista gaar ahaaneed u naxariista muslimiinta today manta it's an honor for me sharaf ayay ii tahay to be speaking in aan ka hadlayo again mar kale after a long time waqti dheer kadib after kadib a long time waqti dheer being here inaan halkan ahaado aanan la ahaado with such honorable people dadkan sharafta leh honorable sharaf leh is a great moment waxay ii tahay great moment waqti weyn bay ii tahay in my life ee nolosheyda I don't know ma garanayo ama ma aqaano where to begin halka aan ka bilaabayo my speech hadalkayga I don't know ma garanayo what people waxa dadku what waxa people dadku would be expecting me ay iga rajaynayaan to say inaan dhaho expecting waa rajayn dear brothers and sisters walaalahayga iyo gabdhaha iyo wiilasha ay la hadlaysaa walaalahayga gabdhaha iyo wiilasha qaaliga ahow do remember xasuusnaada one thing hal shay xasuusnaada malala day maalinta malala is not my day ma ahan maalintayda today maanta is the day waa maalinta of every woman a haweeney walba every boy a wiil walba and every girl iyo gabar walba who have raised kuwaasoo kor u qaaday their voice codkooda for their rights xuquuqdoodana ugu qaaday kuwaasoo codkooda kor u qaaday codkaas loo qaadayna sababta loo qaaday waxay tahay for their rights xuquuqdooda xaqiiqatan waa hadal aad u qiimo badan oo qofkii wax garad ah oo uulul albaabka ka mid ah uu xaqiiqatan uu fahmi karo macnaha uu xambaarsan yahay hadalkan adigu dhanka siyaasadda iyo waxyaabaha safiirinay dhanka hadalka micnihiisa iyo biyodhaca hadalka la soco bejka xiga noo gudbi marka waxay leedahay I do not even hate xitaa ma aanan ma necbi ay leedahay I do not even xitaa hate ma necbi the talib taalibaankii who shot me kaasoo i toogtay ama xabadda igu dhuftay shoot waa qofka xabad marka lagu gamayo even xitaa if there is a gun haddii ay jirto xabad in my hand ee ku jirta gacmahayga and he stands oo uuna taagan yahay in front of me aniga hortayda I would not shoot him kuma toogteen xitaa haddii aan gacanta qoro ku hayo ama xabad kuma aan tooga lahayn bay leedahay macnaha mid ka mid a taalibaan ayaa xabad ugu dhuftay madaxa sidaa darteed waxay leedahay taalibaanka aniga ma necbi xitaa haddii gacantayda ay ku jirto xabad kuma aana shuud gala lahayn xitaa hadduu hortayda taagan yahay marka waxay leedahay this is the compassion tani waa naxariista that I have learned taasoo aan ka bartay from muhammad nabi muhammad aan ka bartay calayhi salaam the prophet of mercy nabigii naxariista and this is the forgiveness tanina waa cafiska
that I have learned taasoo aan ka bartay from my mother, from my father aabahay, and from my mother iyo aabahay. Wow, xaqiiqatan waa hadal aad u qiimo badan. Dear sisters and brothers, mar kale ay ku soo celinaysaa walaalahayga qaaligahow, we realize waxaan rumaysannahay the importance of light, muhiimadda iftiinka. Light waa iftiinka. When we see, marka aan arkayno darkness, mugdiga. Xaqiiqatan markaad mugdi ku jirto ayaa dareemi kartaa muhiimadda uu leeyahay iftiinku. We realize waxay mar kale ku soo celinaysaa haddana jumlad kale oo qiimo badan. We realize waxaan rumaysannahay bay leedahay the importance of our voice, muhiimadda uu leeyahay codkeynu. When we are silent, marka aan aamusannahay, marka aadan hadli karin oo meel lagaaga awood badan yahay aad joogto oo aamusan tahay, markaas ayaa dareemi doontaa muhiimadda uu leeyahay codku, ayaad realize garin doontaa xaqiiqatan. Inoo gudbiya beejka xiga ee casharkeena. Waxay leedahay haddana, we realize waxaan rumaysannahay the importance of books, muhiimadda ay leeyihiin bugaagta and pens iyo qalimaanta. When we saw, marka aan arkaynay the gunnis, xabadaha. Xabadaha iyo dhibaatooyinka iyo hubabka markii aad aragto aad dhex gasho xaaladahaas, ayaa dareemi doontaa muhiimadda uu leeyahay buugga iyo qalinku. The wise saying, xikmad ayaa waxa ay leedahay. The pen, qalinku, is mightier than, wuxuu ka awood badan yahay sword, sefta. Sword, ayaad ugu dhawaaqaysaa, is word, ma dhahaysid. Sword, W-dan waa silent. Marka the pen, qalinka, ayaa is mightier than, ka awood badan sword, sefta. Was true, run bay ahayd bay leedahay. Mahmahadani soo qaadanaysaa, waxay leedahay, mahmahadi dhahaysay, qalinka ayaa ka xoog badan sefta. Xaqiiqatan run bay ahayd bay leedahay. Dear brothers and sisters, we want, waxaan doonaynaa schools, iskuulaad baan u doonaynaa, and education, iyo waxbarasho for every child, and cunug walba, bright future, mustaqbal ifaya, bright wa ifaya, future na waa mustaqbal. We believe, waxaan aaminsanahay bay leedahay, in the power, awoodda ku jirta, and strength, iyo quwadda of our words, ee eryadayna. Our words, eryadaynu, can change, waxay bedeli karaan the whole world, good ahaan adduunka. Because maxaa yeelay we are all together, dhammaanteen wadajir baynu nahay. Together waa wadajir. And if we want, haddii aan doonaynana to achieve, in aan gaarno our goal, hadafkeena. Then kadib, let us empower, aan isku awoodsiino ama aan ku awoodsiino ourselves, nafsadaheena, with the weapon, hubka of knowledge ee aqoonta. Haddii aan doonayno ahdaafteena iyo waxa aan hiigsanayno inaan gaarno, maadaama aan wada jirnahay, waa inaan isku awoodsiinaa hubka waxbarashada ama aqoonta. Maxaa yeelay waxaa jirta xikmad dhahaysa education is the most powerful weapon which you can change the world. So, inoo gudbiya beejka xiga. Beejka xiga isna waxa uu leeyahay, dear brothers and sisters bay leedahay, walaalahayga qaaliga ahow, we must not forget, waa inaanan iloobin, that millions of people, in malaayiin dad ah, are suffering, ay la dhibaatoonayaan, from poverty, and saboolnimo, ama faqirtinimo, injustice, cadaalad darro, and ignorance, iyo jaahilnimo. Xaqiiqatan hadalkan waa mid dhab ah, oo qof walba oo muslim ah, laga doonayo inuusan iloobin. Maxaa yeelay, millions of people, ayaa are suffering, waxay la dhibaatoonayaan poverty, saboolnimo, injustice, cadaalad darro, and ignorance, iyo jahilnimo. Waxay kale leedahay, we must not forget, waa inaanan iloobin, that millions of children in malaayiin caruur ah are out of the schools, ay dibadda ka joogaan iskuulka for financial problems oo kale, ayaa laga yaabaa in ugu joogaan dhibaatooyin dhanka dhaqaale ah. Marka waa inaanan iloobin malaayiintaas caruurta ah ee iskuulka dibadda ka joogta. We must not forget, waa inaanan iloobin, that our sisters in walaalaheen gabdhaha ah and brothers iyo walaalaheena wiilasha ah are waiting, ay naga sugayaan for bright, peaceful future, mustaqbal nabadeed oo ifaya, bright, ifaya, peaceful, nabadeed, future, mustaqbal. So, sida darteed, let us wage an qaadno a global struggle, halgan caalami ah. Global waa caalami ah, struggle na waa halgam. Halgamkaasoo
agaynisti ka dhan ah illiteracy uminimada. Waa qof aan waxna qori karin, waxna aan akhri karin. Poverty saboolnimada ama faqiirtinimada. Let us pick up aan qabsanno bay leedahay. Pick up aan soo qabsanno our books bugaagteena and pens iyo qalimaanteena. They are our most powerful weapon. Waa hubkeena ugu awoodda badan bay leedahay. Weapons waa hubkeena. Waa hub. They are our most powerful weapons. Maxaa yeelay bugaagta iyo qalimaantu waa our most powerful weapons. Hubkeena ugu awoodda badan bay leedahay. Waa hagaag. Hadalkan ayay kusoo gabagabaynaysaa oo hadalkeeda kusoo gunaanudaysaa. Waxa ay leedahay waa hadal aad uga caanbaxay dunida oo dhan. One child hal cunug, one teacher hal macalin, one book hal buug, and one pen iyo hal qalin ayaa kan janji waxa ay bedeli karaan the world adduunka. Education waxbarashadu is the only solution, waa xalka kaliya. Xal oo dhan waxaa asal u ah education waxbarashada. Thank you, waa mahadsantihiin bay leedahay. Xaqiiqatan aad bay u dheeraatay sharaxaadda cashirka. Dabcan waxaan filayaa inaadan ku caajisi doonin, maxaa yeelay waa cashir ereyba erey kale uu ka sii xiisa badan yahay. Haddaba waxaan filayaa inaad halkan soo gaartay adigoo caafimaad qaba. Sida daraaddeed maxaad ka faa'iiday, maxaadse ka fahamtay casharkan, inagula wadaag qaybta hoose ee kommentiga. Waxaan inoo ballanahay muuqaalkan muuqaalkii saxiga inta laga gaarayo. Ciid wanaagsan.